filimka raadiyaha Salmaaqan kaasoo lagu wado 13ka bisha May in shaashadaha iyo sidoo kale baraha OTT-ga laga daawado sanadka 2022-ka ayaa haatan ugu dambeyn helay shahaadada marka ay noqoto dhinaca faafreebka ee filimka. Haddaba sidoo kale waxaa xiiso badan in uu rikoor sameeyay marka ay noqoto inta filimka waqti ahaan uu soconayo. Muuqaalka waxaad ka daawanaysaan Horseed Funny Media. Subscribe inoo saar furo gambaleel kasi muuqaal la xiiso badan ay ku soo gaaray. galno barnaamijkeena Salmaaqan filimkiisa oo xidiga ka yahay sidoo kale Randeep Hooda, Disha Batani iyo Jake Sharof oo door aad u yar isagoo ku leh. Booloodka taageerayaashu waxay aad ugu faraxsan yihiin filimka raadhe in uu ka soo baxo, waana filimka loogu doonista badan yahay marka ay noqoto 10 maalmood wax ka yar ayaana markaa ka harsan waqtiga filimka la sii deyn doono. Haddaba marka loo eego filimka waxaa laga saari doonaa dhanka tiyaatarada, sidoo kale waxaa ka marneen baraha OTT-ga marka ay noqoto inaad ka daawato mobilkaaga, telefoonka adigoo gurigaaga jooga, iyo platformka kale caanka DTH. Filimka waxa uu noqonayaa mid imika helay dhinaca shahaadada faafreebka ee filimka ku aadan, waxaana haatan uu noqonayaa mid taageerayaasha iftiin ballaaran u muujin doona. Waxaana laga yaabaa filimkaasi in uu noqdo kan ugu daawashada badan filimada, maxaa yeelay sababo jira awgeed. Filimka shahaadada uu helay waxaa lagu cadeeyay in filimka xitaa waqtiga uu soconayo ay ku jirto. Waqtiga uu soconayo filimka Bahaay waa mid aad uga yaabinaya taageerayaasha doonaya in ay arkaan xajmiga filimka cusub uu la eg yahay. Sida wararka qaar ay imika tabinayaan, filimka Salmaaqan Raadhe oo ah kan loogu doonista badan yahay ayaa suugtay shahaadada faafreebka ee markaasi waaxda Central Board of Film Certification loona soo gaabiyo CBFC, waxaana filimka ay ku baasgareeyeen in shahaadiisi uu qaatay oo wax xumaana laga waayay. Haddaba taasoo ka dhigan ayaa la warinayaa shahaadada faafreebka in uu qaatay sameeyayaashuna ay heleen 26-kii bisha Abriil, laba isbuuc koor inta aan filimka la sii deynin. Waxaa aad loo hadalhayaa waqtiga filimka Raadhe la daawanayo oo ay daawadayaashu fiirsanayaan. Filimka loogu doonista badan yahay Wantedka Salmaaqan xidiga uu ka yahay waxaa la sheegay inuu ka hooseeyo 2 saac wax ka badan in filimka uu soconayo. Waxaana la sheegay filimka inuu yahay 114 daqiiqo mid gaaraya, taasoo ka dhigan in uu noqonayo 1:54 oo keliya. Waxa xiisaha badan waxay tahay in waqtiga filimka Raadhe uu aad uga yar yahay marka la barbar dhigo filimada dhowaan uu xidiga Salmaaqan daadiyey. Xirfadiisa waxaa la sheegaa inta badan mar intii uu ku jiray 3 sano aktarku waxa uu hoggaamiyey 2 filim, kuwaas oo la sheego in waqti ka yar 2 saacadood iyagu ay socdeen. Filimadaasi waxay kala yihiin Main or Mrs. Khanna 2009-kii iyo sidoo kale Marigold 2007-dii. Labadaasi filimba waxaa la sheegay in ay ahaayeen 1:50 kuwa soconayay. Raadhe oo ah filimka ugu wantadsan waqti xaadirkan waxaa laga heli doonaa dhanka tiyaatarada iyo OTT-ga iyo DTH platformiska si wada jir ah marka la gaaro maalinta 13-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Salmaaqan filimkiisa waxaa sidoo kale xidig ka ah Randeep Hooda, Disha Batani iyo Jake Sharof oo doorar muhiim ku leh filimka. Waxaa isagu soo saaray oo barsantigareeyay Salmaaqan Films iyo sidoo kale Studio-ga Z Studio. Soo saaristu waa isla Salmaaqan, Suhail Khan iyo Real Life Production. Waxa la yaab kale ayaa ah ee imika la isweydiinayo waa mid xiiso badan filimka, waana mid daqiiqadiisu ay kooban yihiin. Haddaba sideed u aragtaa filimkaasi 13-ka bisha May soo bixi doona? Qaybaha hoose ee kumatiga nagula wadaag mahadsanid daawadeed.